aniga ku hadlayaa magaca dowladda hoose iyo golaha deegaankaba waxaa noo sharafa maanta inaanu xafiiskeyga kusoo dhaweyno aanu ku qaabilno kula kulanno gudiga guddo hoosaadka golaha wakiilada ee u xil saaran dhaqaalaha, ganacsiga iyo miisaaniyadda. Kulan kan oo ahaa runtii kulan wanaagsan oo guddigu ay fursad noo siiyeen inayna maqlaan, runtiina wixii su-aalo ay qabeenna markaa aynoo sideenna aan uga jawaabnay. Waa arrin wanaagsan in golaha wakiiladu uu dee maaragtayna soo booqdo, na weydiiyo wixii su-aalo uu qabo, anaguna sidoo kale wixii maaragtay na khuseeya, maadaama baarlamaanku ama golaha wakiiladu ay yihiin cidda u xil saaran xeerarka aanu ku shaqeyno beridooda soo ansixiyey. Marka xeerarka iyo inta naga khusaysaba iyo maaragtay arrimaha dee maaragtay dhaqaalaha, nolosha dadka, caasimadan iyo baahiyaheeda in anaguna uga warrano, iyagana wixii ay su-aalo qabeen aanu uga jawaabno. Runtiina waa kulan aanu ku faraxsanahay, waxaananu xildhibaanada uga mahadnaqaynaa in xildhibaanada cusub ee golaha wakiiladu ay yihiin qaar runtii garanaya shaqadeeda oo u diyaara inay maaragtay dadkooda u shaqeeyaan. Anaguna runtii mar kasta iyo goor kasta waxaanu xildhibaano idin ballan qaadinaa, markastoo noo baahataan inaad noo iman kartaan. Waxaanu diyaar u nahay wixii information ama xog noo baahataan ee guddigiina khuseeya inaanu markaa fudeydino anaguna insha allahu tacaala waanu idinla wadaagno. Waxaanu rajeynaynaa insha allah guddiyada kale baarlamaankana inay iyagana sidoo kale soo dhawaadaan, soo dhaweyn, maadaama dee xildhibaanadu gurigeedu ama maaragtay uu ku yaalo housekaasi magaalada Hargeysa caasimada ah. Waxa weeyaan maadaama maayarka caasimadu uu yahay maayarka maayarada, in wada shaqeyn dhow aanu wada yeelanaa runtii way fiican tahay. Mar anagu u tagnay iyo mar iyaguba noo yimaadaan. Marka kulankani kulan wanaagsan oo runtii wixii laga filayaa kasoo baxeen, xog wuxuu loo baahnaa laisku dhaafsaday ayuu ahaa. Xildhibaanada lagu mahadnaqayaa sidoo kale mudanayaasha golaha deegaanka ee kulankan maaragtay nagala soo qayb galay iyo madaxda dowladda hoose. Intaba iyagana waan u mahadnaqayaa xildhibaana soo dhawaada guddoomiye soo dhawow aad iyo aad baan soo dhaweynay. Waxaa halkan aan ku soconaa guddidii arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba safar shaqo oo kormeer guuda ku waday xarumaha dalka. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inaanu la kulanno maamulkii dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ugu horreeyo maayirka xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta howlwadeennada dowladda hoose ee Hargeysa. Runtii ujeedku wuxuu ahaa inaan u kuurgalo xaaladda guud ee dakhliga iyo caqabadaha runtii dowladda hoose ahaan haysta. Runtii xogta intii ay u baahnayd ee aan ugu talagalay runtii waa ka helay. Aad iyo aad waan ugu mahadnaqaynaa sida laabta furan ee daahfurnaanta ee maayirka iyo tiimkiisu ay noogu soo dhaweeyeen, noona siiyeen xogtii aanu ka doonaynay. Aad iyo aad waan ugu rajeynaynaa xiriir wada shaqeyneed inaanu mar walba insha allahu tacaala yeelano. Hawsha haysata oo aanan dareemi karin inay baaxad weyn tahayna in Ilaahay ku astoo, aad iyo aad baan ugu jecel lahay iyaga iyo dhammaan dowladaha hoose ee dalka. Aad iyo aad baad maayir u mahadsan tahay. Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay, ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees
استعمال شبكة جوجل بلارن جيجي سوماليلاند.